munaasabadani oo ahayd munaasabadii ugu ballaadhnayd ee lagu taageero murashaxiin ayaa habeennimadii xalay lagu taageeray murashaxiinta isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Awdal ee ka tartamaya xisbiga mucaaridka wadani. murashaxiintani oo kala ahaa Professor Xasan Cumar Halas oo ku magac dheer Xasan Halas oo asdaantiisu tahay awr, iyo sidoo kale Axmed Cabdi Cabdilaahi oo ku magac dheer Axmed Sayare oo asdaantiisa codayntu tahay 302 ayaa munaasabadani waxa ka soo qayb galay taageerayaasha kala duwan ee murashaxiintani ku leeyihiin gudaha magaalada Boorama, kuwaas oo taageero mug iyo miisaan loogu muujiyay munaasabadani. ugu horeyntiina waxaa munaasabadani daafuray guddiga qabanqaabada munaasabadani. waa marka koowaad waxa weeyaan taageerayaashu inay iska aqoonsadaan dadka kale iyagoo intooda badan horeba isu yaqaanay. marka waxa muhiim ah walaalayaal inaan adkayno taageeradaan u hayno sida niyadsamida aan caawa xafladda uga soo qayb galay in aynu ku gunaanadno inaan codkana ku siino oo nin waliba labadoos yaa cod aan u khasaarinin. fariinta ugu adag ee aan idin farayaa waa taa qof kasta oo ka tirsan taageerayaasha labada musharax waxa uu xaq u leeyahay inuu codkiisa siiyo labada musharax. mudanayaal iyo marwooyin dhammaan taageerayaasha sharafta leh, taageerada mugaya miisaanka leed caawa bartaa ku soo bandhigteen waxaa naga doonayaa maalinta codkana sidaa iyo si lamid ah inaad u muujisaan. dhankooga iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay qaar ka mid ah haweenkii odayaashii iyo dhallinyaradii kala duwanaa ee munaasabadani ka soo qayb galay. waxaan bulshada u sheegayaa sharafta iyo qiimaha badan leh waa inaa si fiican loogu hawlgalo oo loogu dadaalo oo loogu dhiiranaado sidaa caawa oo kale. guushu waxa weeye gacmaheenna ay ku jirtaayo waa kaarka qofka kaarka haysta oo ku hubsada markuu u codeeyo xasan barfasoorka ee golaha baarlamaanka. calaamadda labaadna waa ku-xigeenka, qofkiiba laba cad buu leeyahay. waa dawladaha hoose waa Axmed. qof kasta oo inaga mid wuxuu leeyahay laba cod ayuu leeyahay. cod waxa weeyaan codka golaha wakiilada iyo codka golaha deegaanka. qofka awrka u codeeya waa inuu number 302 u codeeyo. labadeena xildhibaana soo saarnaa leenahay golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka inuu leenahay. calaamadda awrka iyo calaamadda 302 leenahay. labada calaamadood iyo lala seegin waa inaa la codeeyo. maanta unina hoteelka la camiro maaha. beritoole waxay noo ballana sanduuqii inaan wax ku ridno iyo maalinta fagaaraha. ugu dambeyntiina murashaxiinta isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Awdal ee Professor Xasan Halas iyo sidoo kale Axmed Sayare oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadceliyay taageerayaashooda, waxayna sheegeen ujeeddada xafladan waa isbarasho wacan oo ugu talagalnay taageerayaashayda iyo taageerayaasha Xasan way is yaqaanaane inaan u sheegno inaan labadayadaasi isku codaynayno oo taageero kasta oo aniga xaggayga ka socday oo markuu ii codeeyo Xasan Halas soo codeeyo annagu xisbiga ahaan waxaan leenahay 5 xafiis oo aan ugu talagalnay in xilliga banaanbaxa la isku yimaado oo laga banaanbaxo. farxadda aad caawa igu beerteen ayaan jeclahay maalmaha banaanbaxana inaad sidaa iyo si ka daran igu beeraysiin. waxaanu dadka u samaynay kaarar yaryar, waa dadka waayeelka ah oo aan ugu talagalnay kaarasha yaryar si wana codkaasi looga lumin inay u sheegaan ninka commissionerka ah oo yiraahdaan waxaan u codeynayaa labada qof. waxaan kaloo dadka u sheegaynaa in aanan ogolayn inuu hal cod naga khasaaro oo qofka codeynaya halka loogu talagalay oo kaliya ku dhufto. shacabkayga oo taageerayaashow waad mahadsantihiin, waan idin jecelahay 100%. waa laba murashax weeyaan. labadaa murashax ayaan nahay aniga oo baarlamanka u sharaxan gobolka Awdal lagu sharaxan iyo Axmed Xasan Yare oo deegaanka Boorama u sharaxan. runtii waxaan hubnaa
markaan aragnay taageeradiinna iyo cududdiinna ku baahsan magaalada boorama dhexdeeda iyo gobolkaba inaad tihiin awooddii aad leedihiin iyo tiradii aad ku soo saari lahaydeen xildhibaannadeedan aad baa u mahadsantii horta waan ku faraxsanahay waxaad nagu taageertaan inaan danihiinna siyaasadeed horumar iyo midnimoba aan ka shaqayno axmed wuxuu u sharaxan yahay deegaanka boorama danta boorama magaalada boorama danaheeda ayuu rabaa inuu wax ka qabto anigu waxaan u sharaxanahay gobolka oo dhan runtii beel ma aha beel uma sharaxni gobolka oo dhan oo sharaxanay laakiin haddaan ku guulaysto inaan soo baxno oodna soo saartaanna waxaan ka turjumi doonaa danihiinna gobol ee xag siyaasadeed iyo xag horumareedba dhammaan gobolka awdal waan u taaganahay markaa codkiinna xabadiina ka afqurta lama rabo waraaqihiinna kaarhkiinna cidda haysata soo dhowaysta laba cod baad leedihiin sidaa laydin sheegay cod degaan iyo ku baarlaman aniga waxay calaamada baarlamanka awr baa igu sawiran axmedna 302 tiradaa kaga qoran markaad gasho eela xidhka laga footaynayo waxaad qaadaysaa laba waraaqood mid degaankaa iyo mid baarlamanka ku hubsada marka aad baan ugu raagnay runtii waa dulqaadkiinna aad baan uga mahadcelinayaa inaad uga dulqaataan meeshanoo kulul iyo idinkoo aad u tiro badan haddana inaad fadhidaan ood ku fadhidaan nidaam aad iyo aad baa mahadsantihiin